أنو ديري عبد الحسين بالي هذا تضباطني يلا بس أنا جينا واحد يقول كل في تضبط أنا تعالى شباب بعك صوب الله وخيالك قرعة جم واحد كل شيء بردين إلا ساعات لا قرعة بردين إلا إلا حمدي لول كأك ساري لول بكاني هاتنا كم قالان عشرة كم قالان تضبط كم جيران هذا هو حار هذا ديار واحد إن أنتوا أيام ديار واحد صدقات ريال بس رجلو هيا كسر كه كسوق على كله هري هذا هو حار هذا هيا كتب إلا كم كم إن أنا ما كنت أما أن مل صارو أو مل كوعا شو أمضى سامارية كتير كان نمر كتير أكسر كيسو بحنا هذا وصل مرض وصل نوران وحكى أسرة جورج جربت سامارية إن أجرب نسيسو وأي كان نسيسو وأي نرد كرلوغ دخيسو وكان نخاف سيرك كابتو kulan waxaan wareegsanay qarta wadanka kala socotay meel walba joogtaan iyo sool baad noo maqleysaan ku soo dhawaada war waxaan dalay oo dibadba idin ka hayno oo halkan idin ku soo gudbin doona hadii bay yiraahdo qodobada wararkeena ugu dorroona waxa kamid ah dagaalkii filla Soomaaliya ay u qorsheeyneysay maamulka koonfur galbeed oo banaanka imaaday iyo madal cusub oo ay harkacayaan wasiirro ka tirsan dawladda federaalka iyo sidoo kale to masuuliyiin sarsare oo ka soo qabtay xilal kala duwan ee maamulka koonfur galbeed oo looga dhawaaqay magaalada Muqdisho hadaba Cabdi Cabsi Islafta gareen maxaa uga aadan maxaasa uga qorsheysan dagaalka ay filla Soomaaliya doonaysay ku qaada maamulkiisa magaxyada masuuliyiinta horka caysa madasha isku magacowday badbaadada maamulka koonfur galbeed ayaan halkan idin kula wadaagi doona kacdoonka shacab ee ka urtay gobolka Hiiraan iyo Galguduud iyo goolihii halkaas laga gaaray iyo ciidamada admis oo si weyn uga hor imaaday kacdoonka shacab ee ka urtay guud ahaanba dalka Soomaaliya waxayna ciidamada admis ay sheegeen in deegaanada la qabtay ay qabteen ciidamadooda iyadoo la ogsoon yahay in ciidamo aad u tiro badan oo macawis leeyahay iyo sidoo kale shacabka oo iskaashanaya ay dagaalo xoogan ka wadeen gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galguduud taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale taba taliyaha guud ee ciidamada macawisleyda iyo kacdoonka shacab hoggaaminaya ayaa sheegay in deegaankii ugu dambeeyay ee gobolka Hiiraan ay maanta dagaal kale jiraan waxayna sheegeen in dagaalku uu ka socdo deegaanka Ceel Cali wuxuuna noqonayaa goobihii ugu dambeeyay oo ururka Cali Shabaab gacantooda ku jira isla markaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo macawisleydu ay doonayaan in ay gabi ahaanba ay gacanta ku soo dhigaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo qaaday talaabo ka dhana dawladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo madmadow uu soo baxay tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya hadaba talaabada uu qaaday Saciid Cabdullaahi Deni maxay tahay maxaase ku soo beegay xilligani maxayse tahay abaabulka ka socda caasimadda Garoowe ee maamulka Puntland warkeena ayaan si toos ah ugu faahfaahinayna qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaan warkeena kaga bogan doontaan waxaana isuurahay ugu la sugan saaxiibkay waxaana oo isha ku haya xaaladii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya waxaana soo aad iyo aad baan mahadsantahay haddii aynu ku bilowno dowladda federaalka Soomaaliya waxay horey u sheegtay in maamul goboleedyada muddo kororsiga sameynaya aysan marna aqbalaynin waxaa dhinaca kale tayadana ila wareedyo ay sheegayeen lagu kalsoon yahay sheegayeen in filla Soomaaliya ay qorsheynayso sidii ay gabi ahaanba ay u tirtiri lahayd madaxdii hore ama maamul goboleedyadii hore ee u dhagan nuglaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo uu ka mid yahay cabdi cabsi islafta gareen qoor qoor cali guudlaawe iyo sidoo kale duq magaalada oo horeyba laga taqaluusay isla markaana la bedelay ba xilka laga qaaday bal qorshaha filla Soomaaliya ay ku dhawaaqday hadda iyo dagaalkan ka dhanka iyo kacdoonkan ka jira magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta dawladda federaalka u shaqeeya ee horkacaya dagaalka ka dhanka cabdi cabsi islafta gareen maxay tahay aad iyo aad baad mahadsan tahay santaago tan iyo intii lagu dhawaaqay xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre waxaa soo baxayay in khilaaf xoogan uu ka dhex qarxay dowladda federaalka iyo waliba maamulka koonfur galbeed waxaana marar badan aan halkan inuu ku soo gudbinay ama daawadayaasheena ugu soo gudbinay warar la xiriira in Cabdi Cabsi Islafta Gareen uu tagay waddanka Ethiopia halkaasina laga soo siiyay gaadi dagaal iyo waliba ciidan aad u tiro badan kuwaasi oo lagula dagaalamaya ururka Al-Shabaab laakiin arrintu ay sidaasi ka duwanayd oo Cabdi Cabsi Islafta Gareen uu maalmihii ugu dambeeyayba sidoo kale too ciidamo tababare u soo xiriyay ciidamadani ayaa ilaa iyo xilligan ajendahooda aan la shaacinin laakiin dadka tuhumada siyaasadeed ka qaba waxay sheegayaan in Cabdi Cabsi Islafta Gareen ciidamada Ethiopia uu ku soo qaabtay iyo hubkii iyo waliba ciidamadan tababarkooda dhammaystay gabi ahaanba lagula dagaalami doona cid kasta oo maamulkiisa faragelisa si kastaba haatee waxaan ogeyn sidoo kaleeto in Sheekh Mukhtaar Ruba oo Mansuur oo taageere shacbiyeed oo xoogan ku leh gudaha maamulka koonfur galbeed in haatan u noqday wasiirka diinta iyo ooqaafta
وحانا لأركي يصور إن موجينيا إن مامولكا إن كونفور قلبيت أي دقال حوقن أي كوسو وجهين كواسي أو إن لوغوس إن مدال شرايتو لوغوس ودواقع أما لوغو دواقع مداشاسي وحاهو قامينيي إن مدحويني هوري إن مامولكا إن كونفور قلبيت إن شرف سكين iyo waliba wasiirka gaashaandhiga gudoomiye hore ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Jawaari iyo waliba masuuliyiin kale oo ku jiro Sheekh Muqtar Rubo ama Mansuur iyo wasiir dowladyaal iyo wasiir ku xigeeno ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Hamza Cabdi Barre iyo waliba dad aad u tira badan oo shacbiya oo ayaguna laftirkooda xilal kala duwan ka hayo ee dowladda federaalka Soomaaliya si kastaba dagaalkii ka dhankaha ee villa Soomaaliya ay u qorsheynaysay maamulka Koonfur Galbeed haatan waa uu soo shacbahay ee dagaalkina si toosa ayuu u bilaabanaya madashan badbaadinta iyo samata bixinta ee maamulka Koonfur Galbeed ee looga dhawaaqay magaalada ee Muqdisho waa mid dhabaha u xaareysa in dawladda federaalka mowqifkeedu uu caadi yahay isla markaana dagaalka lagu qaadi doono maamulki ugu horeeya yaani dawladda Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ku qaadi doonta sida al shabaab oo kalna ay loo dagaalay dooto noqon doono maamulka Koonfur Galbeed iyo Cabdi Axiis Laftagreen madaxweynaha haatan ee baarlamaankiisu ay u kordhiyeen mudaxiladkiisa ee waxaanu madashan waxa horkacayoon arkaynay gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee professor Jawaari iyo sidoo kale to ee masuul ee madax ee wasiirka aan dhahnay arrimaha diinta iyo qaabta dawladda federaalka Soomaaliya wasiirka gaashaandhiga iyo masuuliyiin sarsare oo ayaga naftirka wasiirro iyo ku xigeeno ka soo noqday dawladda federaalka iyo waliba ee maamulka Koonfur Galbeed ee bal yaa laga badbaadinaya magacan ay adeegsadeen ee ah ee badbaadinta maamulka Koonfur Galbeed yaa laga badbaadinaya oo ku soo duulay oo maamulka Koonfur Galbeed hadda ay dhibaato haystay laga badbaadin maxay tahay een horta sintaago sidaan ognahayba een dawladda Soomaaliya haatan waxa ka dalka Soomaaliya waxa ka jira kacdoon shacabigu ay kaceen isla markaana ay kula dagaalamayaan ururka al shabaab oo dawladda awoodi ay lahayd tii shacabiga iyo waliba ciidamada midowga Afrika ee ku sugan dalka Soomaaliya waxay bilaabeen kacdoon xoogan oo lagula dagaalamayo ururka al shabaab waxaan ognahay in gobolada Hiiraan iyo waliba gobolka een gobolka Galgaduud ay ka socdaan dagaalo xoogan oo lagu baacsanay ururka al shabaab ayadoo taasi ay jirto oo gobolada kalena ay ku dhawaaqeen in ay dagaal la gal doonaan ururka shabaab oo kacdoonka gobolka Hiiraan iyo ka socda Galgaduud in ay iyaguna ku dayan doonaan oo sidaasi oo kaleeto ay kacdoon u gali doonaan ayaa waxaa soo baxayso siyaasiin ayagu rabo in ay la dagaalamaan maamuladii dalka ka jiray iyo waliba shacabiga oo haatan la daalaa dhacay sidaan ognahayba abaaro xoogan iyo masiibooyin ka dhashay een 4 sano u dambeysay wax rooba uunsa ka diin gudaha dalka Soomaaliya si kastaba madashan badbaadinta iyo waliba samata bixinta maamulka Koonfur Galbeed waa mid la rabo in lagu banaysto dhiga umada Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Koonfur Galbeed ama gudahan maamulka Koonfur Galbeed la ramana in ciidamada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya een ku kala duwan haramcad iyo waliba ciidamada gorgor in lagu daadgureyn doono deegaanada nabad ah ee haatan maamulku ay ka taliyaan waxaana gabi ahaan bal rabaa in maamulka Cabdi Axiis Laftagreen dhulka la simo isla markaana xilka qaadis uu sameeyo awoodna loo adeegsado een mas'uuliyiintan wax kale toodana way kaliyeen halkaas ma jirto laakiin maadaama uu jiro kacdoon shacab oo ciidamadii iyo waliba een dadkiiba shacabigiiba ay jihaysan yihiin oo maanta ay tahay cadawooda kelita ururka al-shabaab in cadaw kaleeto loo abuuro oo ayagii la isku diro waa arrin dawladdu ay ka baacsan kartay laakiin ajindaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa in tareenkiisu uu buuxo isla markaana Cabdi Axiis Laftagreen madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Deni iyo waliba madaxweyne Cali Guudlaawi iyo qorqorba shantan madaxweyne ama shantan madaxweyne maamul goboleed inaysan gabi ahaanba la jaanqaadi karin oo raggii uu soo magacaabay asagoo man xilka ku guuleysanin ay sug laayihiin inay xilkooda ku fadhiistaan marka arrimahaasi oo jiro ayaa madashan shalay toos looga dhawaaqay galabnimadii ama dhaa xalay fiidkii looga dhawaaqay magaalada Muqdisho waxayna u muuqataa santaagu in uu dhici doono dagaal ciidamada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dhexdooda ka qarxa iyo waliba in maamulka Koonfur Galbeed ma aha dagaalku uu ka qarxi doono gudaha magaalada Muqdisho waaga dhinaca kale kacdoonkii shacab ee ka socday gobolka Hiiraan iyo Galgaduud maxaa ugu dambeeyay santaago
dagaaladu huwa ay socdaan waxaa soo baxay saaka subaxnimadii hore in ciidamada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo waliba ciidanka macawisleyda ay saaka dagaal xoogan ku qaadeen deegaano ay ka mid tahay deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan deegaanada gobolka Hiiraan guud ahaan goobihii ay urka Al-Shabaab kaga sugnayeen intooda badan waa laga saaray waxaan ognahay in deegaano fara badan gabi ahaanba ay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka macawisleydu ay haatan ku sugan yihiin ayada guulaha si ay gaareen oo waliba shareecada la arkayay in ciidan aad u tira badan oo fara badan oo urka Al-Shabaab laga soo qabtay iyo kuwa kale oo ayagana gaaraya 10 dhagar qabayaal ayagana meedadkooda la soo bandhigay kuwaasi oo lagu dilay nawaaxiga yani magaaladan haatan ama deegaankan haatan lagu dagaalamay Ceel Cali waxana ciidamadu ay gaariyeen guulo istaba jooga oo 24 saac ilaa iyo 7 bari dambe baan dhaho ay gaariyeen guulo aad u ballaaran oo ciidamadu iyo waliba ciidanka macawisleyda iyo shacabiga kaashanaya in ay gabi ahaanba ay cagta marinayeen xarumaha iyo waliba goobaha urka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin Santiago arinta mucjisada leh lagu arkay goobihii urka Al-Shabaab laga qabsaday isla markaana goobihii lagu jabiyay gabi ahaanba ciidamada ay la wareegeen waxaa lagu arkay arrimo mucjiso leh meydadkii urka Al-Shabaab laga dilay ama raggii laga dilay ama saraakiishii laga dilayba gabi ahaanba Santiago waxay ka goosanayaan kurka iyo waliba inta wajiga sifa aan qofkan loo aqoonsan arintaasi waxaa noo xaqiijiyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan isla markaana sheegay in arrimaha urka Al-Shabaab ay haatan ku dhaqaaqeen ay tahay arrin aad looga yaabay oo urka Al-Shabaab waxyaabihii ummadda Soomaaliyeed qaarkood ay ka dhaadhiciyeen ahayd inay u dagaalamayaan diin aysan arrintaasi dhabka ahayn maadaama meydadkii dadkii meydka ah laga dilay saraakiishooda haday ahayd ciidamadooda haday ahayd ay kurka ka goynayaan isla markaana ay faraxmaynayaan oo meydka in la faraxmeeyo ay tahay xaaraan arrimahaasi oo dhan ayay urka Al-Shabaab ku dhaqaaqeen deegaanada gobolka Hiiraan gabi ahaanba waxaa ugu dambeyso goobaha tan urka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin sida la xaqiijiyay deegaanka Ceel Cali hadii maanta laga saarana gabi ahaanba gobolka Hiiraan wuxuu noqon ya gobol xalaal iyo xurka ah urka Al-Shabaab walow ay jiraan dabli ayagu dhumaalaysan iyo weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ka geysanayo gudaha gobolka laakiin deegaan si rasmi ah ay u haystaan waxa ugu dambeyn doonta deegaanka Ceel Cali dhanka kale to gobolka gobolka Galguduud ayadana dagaal xoogan ayaa ka socdo dagaaladani inta badan waxaa qaadaya ama si xurka ayaba ciidamada macawisleyda oo ayagu mar walba guulaha gaariyo isla markaana ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayay ka liyan gacansar dhanka kale to taliyihii guud ee ciidamada dalka Soomaaliya waxa uu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka asoo marna tagaya gobolka Hiiraan marka kalena hadana u duulayo dhinaca gobolka Galguduud ayadoo arintaasi jirto oo ciidamada dawladda iyo waliba ciidamada macawisleydu ay guulahaasi gaareen ayaa hadana taliyaha ama taliska guud ee ciidanka ATMIS war ka soo baxay waxa lagu sheegay in ayagu yihiin cidda guusha ka gaadhay goobaha urka Al-Shabaab laga qabsaday waxayna soo bandhigeen deegaano aad u tira badan oo ayagu ay sheegeen inay qabsadeen dhanka kale to guushii ay gaareen ciidamada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo waliba ciidamada macawisleyda waxa ay ka dhigeen hal bacaad lagu listay gabi ahaanna waxay sheegeen in guulahaasi la gaaray ay gaareen ciidamada ATMIS oo ognahay inay dhowr 10 sano ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya wax hormara iyo wax meela oo ay qabsadeen waligood aysan jirin waxaan ugu dambeyntii maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynahaasi wuxuu qaaday tallaabo isku shaandheyn uu ku sameeyay laamaha kala duwan ee dawliga sida taraakiisha ciidamada wasiirada iyo sidoo kale to shaqaalaha rayidkaba arintaasi oo saamilayda siyaasadeed ee dawladda federaalkuba ay u aragto in Saciid Cabdullaahi Deni uu qorsheynayo in mid kororsi uu sameeyo maamulkiisa bal xaaladda magaalada Garowe waa sidee maanta Santiago aad iyo aad baa mahadsan tahay waxaa soo baxay warar sheegaya in maamulka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni haatan uu isku qorsheynayo sidii muddo kororsi uu u samaysan lahaa sida maamulada kaleba ay u samaysteen waxaana gabi ahaanba isku shaandheyn uu ku sameeyay saraakiisha ciidamada kala duwan sida kuwa BSA-da iyo waliba kuwa ciidamada NISA ee ku sugan gudaha maamulka Puntland gabi ahaanna waxaa isku shaandheyn sidoo kale ku sameeyay wasiirada maamulka Puntland waxaana war qoraal oo ka soo baxay xafiiska
madaxweynaha maamulka ee Puntland lagu sheegay in arintaasii uu kala tashay madaxweynaha ee madaxweynaha ku xigeenka maamulkaasi ee gudahaana waxay u muuqataa Santiago in maamulka ee Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu khilaafkii kala dhaxeeyay dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo wali halkiisii ka sii socdo ayadoo dhamaanba madaxweynayaasha haatan muddo kursiga sameystay iyo kuwa ku hawlanba looga digay inay arintaasi ku dhaqaaqaan isla markaana doorashada xilligii loo asteeyay ay ka dhacdo maamul kasta oo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya ee arintaasina waxaad moodaa in maamuladu aysan dhag u jalaq u siinaynin oo nogeyn ninka la yiraahdo Qorqor in loogu daray 5 sano oo fresh ee halka madaxweynayaasha kalena ay ku darsadeen 2 sano iyo 1 sano gudahaan waxa ka socda marka ama maamuladu ay wadaan waa arin ay rabaan inay muddo kursi ay ku sameystaan isla markaana ay ka fiirsadaan la shaqeynta iyo sidoo kale wada shaqeynta ay la yeelan doonaan xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo dhamaantoodba inta badan ay ka qabaan tabashooyin kala duwan aad iyo aad baad maasantay daawad yar warkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan wixii ka soo kordhay kacdoonka shacab ee gobolka Hiiraan iyo Galgaduud iyo xaaladaha foolxun ee ururada argagixisada ee halkaas ee dagaalka lagu jiro ay kula kaceen arinta aad loola yaabay isla markaana dadku ay la fajacinaya ah in ururka Al-Shabaab mas'uuliyiinta laga dilay sidoo kale to ciidamada laga laayo inta aysan dawladdu gacanta ku dhigin ay ka goynayaan kurka indhaha iyo sidoo kale to ay meel walba oo lagu aqoonsan karo qofka iyagoo falaad xumeynaya meedka qofkaasi isla markaana qaybta kurka ka goyna ama indhaha ka bixinaya si aan loo garanin oo loogu aqoonsanin qofkani iyo haybtiisa iyo cida uu yahay aan loo garanin oo ciidamadu aysan u aqoonsanin waa arin la yaab leh oo ku soo kordhay gudaha dalka Soomaaliya oo ay soo kordhiyeen ururada argagixisada ee dhagarqabayaasha ee dhibaatada baan ku haya gudaha dalka Soomaaliya wixii ka soo kordhay wararkeena dambe ayaan idin ku soo gudbin doonaa tan iyo kulanta dambe waxaan idin ka tageynaa amaana Allah.